ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii la soo dhaafay howlgalo qorsheysan ka fuliyeen dhulka buuraleyda ee ka tirsan gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada howlgalka hoggaaminaysa ayaa wuxuu sheegeen in howlgalka lagu burburiyay saldhigay ku sugnayeen ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabteen waxyaabaha qarxa oo diyaariyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalka lagu qabtay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaas oo ku sugnay dhulka buuraleyda gobolka Bari. Deegaanada howlgalka laga sameeyay waxay ahaayeen kuwo marar badan Al-Shabaab ka soo abaabuleen weerar ay ku qaadi jireen saldhigyada ciidamada Puntland, sida ay sheegeen ciidamada Puntland. Maxamuud Axmed Maxamuud, Shaasha Telefishinka Somnius, magaalada Muqdisho. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxmiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadiyado kale oo qaaliya sida mobilo, MiFi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.